muqaaladan iyo kuwo fara badan waxaa laga soo duubay saldhigii xoori ee maalmihii ugu dambeysayba dagaalka uu ka socday ee dagaalkii ugu xoogganaa maanta oo halkaasi ka dhacay. ciidanka dowladda deegaanka soomaalida sidaad aragtaan waxay soo bandhigeen in ciidankaasi faraha badan iyo gawaaridaasi ay wataan oo ay ka furteen ciidankii deegaanka canfarta ee dulmiga markaasi ayagu mar walba markaasi shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeed gobolka city dagaal joogta iyo dil joogta ku hayay. marka la fiiriyo dagaalkii maanta dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa abid oo markaasi dhexmara ciidanka deegaanka canfarta iyo sidoo kale kan soomaalida, waana khasaare xooggan oo baahsan baa lasoo gaarsiiyey meel kasta ood gasha facebooka iyo goobaha markaasi ay ku xidhidhaan dadka markaasi kasoo jeeda qoomiyadda canfarta. waxaad moodaa oohinta iyo baroorta markaasi dhacaysa waad yaabaysaa. waana arrin markaasi muujinaysa in dagaalkii maanta dhacay ay si xun ugu jabtay canfarta iyo danaakirada iyo weliba sidoo kaleeta jabhadahooda markaasi argagixisada ee caadaystay inay bara kiciyaan shacab soomaaliyeed oo nabada oo meel markaasi deegaankooda degan oo cid aan dulmaynin oo cid aan weerar ku haynin oo cid markaasi aan iyagu markaasi ku duulaynin inay maalin walba markaasi intay soo duulaan ay dhulkooda kusoo weeraraan. ugu dambeynna maanta waxaysan filaynin ayaa markaasi canfarta ku dhacay. waxaan halkan kugu sii deyn doonaa muuqaaladaasi oo markaasi dhammaystiran, balse intaasi ka hor dayta markaadi kugu warisay barnaamijka inuu soo gaaro barnaamijka like saar sifo uu gaaro asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. sidaad ka arkaysaan muuqaalada hordhaca iyo kuwo fara badan oon halkan ugula wadaagi doono waa goobihii maanta dagaalku uu ka dhacay ee sida weyn ay maanta iskugu gacan saareen ciidanka deegaanka soomaalida iyo weliba sidoo kaleeta kan canfarta. waayadii dambe waxaan ogeyn saldhigga xooriya guud ahaanba deegaanka uu ku yaalay iyo deegaanada ka agdhowba sida degmada dhuunyar iyo deegaano fara badanba in markaasi ay ka dhacayaan dagaalo joogta deegaanka daymaad iyo weliba deegaano fara badan oo ka tirsan galbeed gobolka city waxay noqotay meel markaasi furin dagaal, dagaal joogta ah iyo jabhadahana weerar soo qaadayo oo ciidankii uu ka fadhin laayahay oo shacabka uu ka fadhin laayahay oo markaasiba ku qancilaba jabka loo geystay ayaa mar walba markaasi weerar soo qaaday. dad fara badanba waxay lahaayeen soomaaliya waxa arkay soo qoriyo ciidanka deegaanka soomaalida way jabeen, war ciidanku ma jabin ee waxaa gebi ahaanba la didan yahay in warbaahinta waxa maanta lasoo dhigo oo kaleeto baraha bulshada lasoo dhigo. hadhow dagaalkan u dhexeeya soomaalida iyo canfarta maxkamad ayaa laysku saari doonaa oo maxkamad ayaa laysaga geyn doonaa, dad fara badan ayaa maxkamadda heeg la geyn doonaa ee dembiyada dagaalka. dadkaasi waxaa gebi ahaanba markaasi caddayn u noqon doonto muuqaalada lasoo dhigaya noocan oo kaleeta. deegaanka soomaaliduna waa deegaan markaasi waxyaabo fara badan kasoo markaasi casharo kasoo qaatay, hadday noqoto dowladda cabdi iley ciidamadu waxay sameyn jireen. gebi ahaanba waxaad moodaa in ciidanku uu noqday ciidan qaangaadha oo markaasi wax walba oo dib uga imaan karo garanayo. marka muuqaalada waa ay diideen, hadda kamerada sidaad ka artaan xataa koleeto dadka meesha inaga muuqdo ciidankii dowladda deegaanka soomaalida kuma jira, waa dadkii shacabka oo meesha qabsaday. dad fara badan ba waxay leeyen ciidanka liopoliska inta maray ciidanka liobo war liopolis haddii waxaan lagu fasaxo maalin bay ku qabsan lahaayeen caasimada deegaanka canfarta ee samaara iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhanba maalin bay qabsan lahaayeen. dadkii deegaanka iyo maleeshiyaadkii deegaanadaasi ayaa gebi ahaanba iyagu u gegsan waayey dulmiga canfartu ahayso iyagaana ka gadooday. waa laga yaabaa hal iyo laba liopolis oo deegaanada kasoo jeedeen intay ciidanka kasoo goosteen inay ku biireen furimaha tageen oo ciidanka markaasi deegaankoodii dadkooda difaacaya ay qayb ka noqdeen, sida canfartuba ay u wadato ciidankeeda liopoliska iyo militariga iyo ciidan walba uu dagaalka uga qayb qaadanayo. waa laga yaabaa qaar ka mid a ciidanka liopoliska inay qayb ka yihiin, laakiin ciidan liopolisa waxaan markaasi iskuma qaawinayo oo markaasi ciidanka liopolisa hadi halkaa la geeyo. waliba ciidan fara badan oo liopolisa waa la keenay deegaanada, laakiin dagaal ma aysan gelin marka la fiiriyo qaabka markaasi dagaaladu ay u dhacayaan. si kastaba saldhigga xoori ciidanka deegaanka ayaa gacanta ku hayo. sidaad ka aragtaan muuqaalkana ciidan liopolis oo diriiskooda qaba halkaasi kama muuqdaan oo halkaasi kuma jiraan. marka muuqaalada canfartu ay soo dhigaysay iyo dadka markaasi ay meelaha ka qabtay waa dadkii shacabka oo u xidhay ciidankii liopoliskaha waagi hore oo markaasi ku sugnaa meelahaasi oo dagaal intuu ku dhex maray ay markaasi si unado ciidanka loo jabiyey. dabcan sanadkii hore ayay gebi ahaanba dharkii iyo diriskiina meel walba laga helaa diriskii intay soo qaateen bay dad shacab u geliyeen. dadkii shacabka ay markaasi muuqaalo kasoo duubayaan xagad ka imaatay bay leeyihin, markaa wuxuu dhahayaa libaan baan ka imaaday, waxaan ka imaaday doolaan ka imaaday, hebel baan ka imaaday. adiga marka si markaad fiirso waa taktika dagaal oo la rabo inay shacabkan lagu niyad jabiyo. maanta marka wixii dhacay
مال والبا مركز ورباهين تقشو وفبرا بوشادة قشو وعاد كو أركيزا جبكي عن فرطة إيه هلاقي ما أنت كل عيد أياد هالكاس كأركيزا سلديق حوري ولقو دقالمي إنتا ويد أو مركز تقالي كد عيين أو مرسو ماليدو قبسنيسي مر عن فرطة قبسنيسي وقدنبين وحوق عانتا وقالي دادك ديغان كا هالكاسي أيينا قبي هامبا كل عقابيان كوحيه جولان كا يدول ميقودة سيدا المقال كاركتانا انتين لسوق قبتي أوليبا لكي لغيسي بي قاركود لكي كورا لغيسي بي أي جبي أهم بحال كاسيل اللي هي إن فرين أدرى ده تيني أدم أيوة وصدا سيسي كدرن ضد بيت أك حلق سينية ويل يرى سومالي وعار كين تير لك اللي جسي بي للق سينية يو أك حق يا لفت مرات ما كأنه قوة ضنا سيدا لوجلو وحدي ذي مرها ما دابا أيوة يجرون ويان مسلم مدي يدرس نمدي أي جرون ويان أظلم يدولان أي وضام إلى أيجنا سيدا سلوجلو وعارين مركاسي تلك بالتلك وان يعني سكستوا دجالة هالك سكست عضو يقولي به جبكو حوجنا عن فرت الجارسية قي بعد ما ورك كان يدكوسك بنتنا تاني تعمد كحقوق المدن وعيد كتسياسي معناه